بشه بركيسن ee ka socda garoonka biibsiga ee lagu magacdaray allah uu naxariistay macalin qasim ayaa maray meesha ugu xamaasada badnayd waxa galabtii shalay tolo ciyaar xiisan badan ku dhex martay kooxaha kala sita magacyada sami school iyo hoban kulankaas oo ha kulankii lagu gabagabeeyay wareega stade dhamaadka isla markaana laga sugeeyay inay ka soo baxdo hal koox say u dhameystay afarta kooxood ee u soo bixi doona wareega afar dhamaadka labadaas kooxood ee galabtii shalay tolo ku ciyaaray garoonka ayaa waxay soo bandhigeen awoodoodii ugu sareysay isagoo mid kastaba isku dayaya si aan ugu harin koobkani koor intaanay bilaabin ciyaartaas waxa muqbaayay abada casla hadlay maamulka garoonka iyo labada kaptan ee kala wata labada kooxood waxaana kamid ah hadaladoodii ciyaari doona hoban iyo sami waana ciyaartii lagu baxayay semi-finalka sideedii kooxood ay soo baxay ciyaartii u dambeysay waxaana la tagi doonaa semi-finalka oo ah 4-4 halkaas ay soo bixi doonaan labadii kooxood ee u dambeeyay koobka loo qaban lahaa insha Allah laba maalmood baa la fadhiyi doonaayo sabtida iyo axad hadii Allah yiraa labadana sidaan u geli doonaa ciyaaraha ilaa iyo hadda soo baxay waxa weeyaan daalo duco waalid iyo alaam salaam maxamed labadan kooxood maanta midkood la sugaayo sidaas aan noogu bilaabayaa semi-finalka hadii Allah inkastoo quarter finalka in la joogo insha Allah waxaan kooxdeedu u rajaynay inaan guuleysano kooxdeedu waxa weeyaan wax ku ciyaaray magaca Sami waxaan ku soo baxnay 7 dhibcood insha Allah kulankan maanta waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano MBT baan nahay koobkan waxaan rajaynaynaa MBT ga insha Allah ku qaadno hadii la heeraa daba koox aad u dhisan marka aad dareenkayga waxaan ku cabir karaa inaan maanta guusha aan kooxdeeda aan u soo hoyo maadaama ay tahay bil Ramadaan lagu jiro tartankan lagu jirana wax weeyaan waa tartanka dhalinyarta iyo waxa maalmaha inta Ramadaanta imi ka soo gashay si ay isku arkaan garoomada marka waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa adiga kooxdan kalaba kooxdan kalena kulleydana waxay rajaynaysaa guul ay u soo hoyato marka labada kooxood midunba guusha qaadanaysa ciyaar aad u xiisad badan oo dhex martay labadaasi koox ayaa waxay ku soo dhamaatay 5-2 ay ugu awood sheegatay kooxda Sami School iska socotay kooxda Hoban waxaana gabi ahaan koobkaasi laga reebay kooxda Hoban afar kooxood ayaa isugu yimiday wareega afar dhamaadka afarta kooxood ayaa waxay kala istaan magacyada Daalo Duco Waalid Egas Qalax oo ku ciyaaraysa magaca Gacale iyo Sami Schoolis waxaana noqon doonaan kulamadaasi kulamada xiisa badan maadaama ay ku jiraan ciyaartooyo u saftay heer gobol waxaana kulamadaasi noqon doonaan kulamada xiisa badan ayaa Faisal Maxamed Salafiish ka madaxa banaan ee badacas magaalada Hargeysa